لا الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. ما بعد أنت معلومة عن برها بشدة الإسراء دح مرأي لأن يري قال كعيي كان حدي طبعا أنه وقف كان معقان لكن محان دقا يستي رق بضان وكمدة علماء صوفية دا قاران رق قال كعيا وحي حقي تشيلي إن إساقنا يقاران أيان أبيه إن نشيخ ولا يقان نوها أنت أي تشيرتو هذا الكلام واحد كده دريميسه انت هذا كوهر لقو قبصه انو دفاعي هذا الكدبور يا مجدي كما تشيرو انو يهي صور كان نبي محمد صلى الله عليه وسلم مركا كوبا دوا بين ابور مركا لبا دوا افلاغادو ونبي صلى الله عليه وسلم تلمانتي سي ان قف كان و كان ليرادا دنبي هيدا اسغي وين ليرادو بين ابور كا وحا دهر ان نبي عليه الصلاه والسلام لقو تلمامي انو يهي قف فولحن oo muuqaalka aad aragteen muuqaalka waxaa ka muuqata in muqadas sawaaxiliga ay ku qoran tahay oo simba waa muungu baa ku qoran asadullaahi ama libaax ilaahi subxaanahu wa tacaala. Saas darteed arrintan aflagaadada ah ee nabiga gafdka weyn ee lagu sameeyey sal alla wasalam ko waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo dhammaan raggii culummada ama mashaayikh ama ducaad lahaa ee ka dhiidhiyay ee ka hadlay runtii waxaa si aad u wanaagsan uga hadlay nin arwaanan aqoonin laakiin telefishin soomaaliya muqdisho ku wareysanayay waxaana lagu magacaabay inuu yahay guddoomiyaha dalada ahlusunna ee gaalkacayo. Runtii hadal qiimo badan buu ka yiri. Waxaan rabaa anigu inaan ku biiriyo laba fariimood, mid waxay ku socotaa dowladda federaalka iyo maamulada, midna waxay ku socotaa mujtamaca iyo dadweynaha. Dowladda, dowlad goboleedyada ku xeeran agagaarka uu joogo ama laga yaaba ninkaasi inuu u cararo, waxaa waajib ku ah ninka inay qabtaan soona taagaan xukunka iyo xaddu mudan yahayna mariyaan. In maanta Soomaaliya muslima lana joogo maamulana u leh cid kasta oo wilaayo leh ama federaal ha noqoto ama maamul ahlu sunna ha noqoto ama maamul goboleed galmudug iyo puntland iyo ha noqoto ama kuwo kale ha noqoto ama hadda uu joogo ama uu gaari karo tegi karo, ninkaasi inuu banaanka iska wareego wuxuu rabo sameeyo waa mas-uuliyad darro, waa diin xumo, waa islaamnimo xumo. Dowladahan iyo maamulada intaa hadday wax ka qaban waayaan ciday dowlad u yihiin iyo ciday maamul u yihiin iyo ciday matali doonaan oo Soomaali oo muslimihi ma jiro. Marka waxaa waajib ku ah inay tallaabo ka qaadaan, ninka in la soo qabto wuxuu mudan yahayna la mariyo. waxaan dadweynaha Soomaaliyeed ugu baaqayaa arrinta maamulada inay ka caawiyaan kaba qabiilada, ganacsatada, cid kasta ummadda tan iyo tala ku leh waa inay kaalin ka qaataan oo gacan ka geystaan ninkaa nabiga caayay ee aflagaadeeyey ee sidaa xun ugu gudbay waxba kama duwana kii daanishka ahaa ee sawirada xun sameeyey, waxba kama duwana kii holandayska ahaa van Gogh ee wixii sameeyey, waxba kama duwana Salmaan Rushdigii ayaa shaytaaniya qoray, waxba kama duwana. Ninkaas waa inay tallaabo ka qaadaan, waa inay ciddii mas-uuliyad iyo wilaayo leh u soo gacan geliyaan. Ninkaasi lama dhuumin karo, ninkii dhuumaya la dembi wey. Inay ka lagu daro oo muusig lagu daro oo sawir foolxun waa nabi Maxamed la yiraahday oo haddana intay Soomaaliya ka dhacda suur raba yeelay waa in nasiib darro aad lagu xumaado wey. Cid kastoo culimo ka hadashayna waan ku dhiirigelinaynaa, waan ku bogaadinaynaa. cid kastoo kaalin ka qabatana waajib bay gudatay xaqii nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu lahaana waa inagu tijaabo. Haddaan arrintaa shacab iyo maamulo iyo dowlada isu kaashan weyno waxba alla inagama reebo, waxaan ilahay agtiisa qiimo oon ka yeelanaynana ma jiraan. Saa darteed dowladaha iyo maamulada arrinta awood uu leh wax ka qaban waayana shacabka iyo mujtamacu waa inay ridaan. Wabillahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullah.